inta la xaqiijinaya ilaa hadda 7 qof in ka badan oo isugu jira askar saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo dadka deegaanka waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ku geeriyooday iska horimaad hubaysan oo ka dhacay duleedka magaalada Caabudwa kaas oo ka dhashay markii ay dadka deegaanku si cad u diideen la dhex mariyo gaadiid hub fara badan siday oo ka yimid dhinaca Itoobiya kaas oo aysan hore xogtiisa u haynin laakiin la isku day in xoog lagu dhaafiyo dadka deegaankuna ay ka geelameen kuna guuleysteen inay ugu dambeyntii hubkaas la wareegaan tamintan waxaan ku eegaynaa 8 arrimood oo hubkan la xiriira waxaana jawaab u raadin doonaa sida xogta hubka ay ku heleen shacabka boobay yaa lahaa hubkan dooda madaxda Galmudug doorka fiila Soomaaliya yaa amra ciidanka niisa iyo danabta la dumay tirada hubkan saameynta ka dhalanaysa iyo Itoobiya in la quudiyo oo lacag adag loo waarido xilligan maxay ka dhigan tahay adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogay lana mahadiyay Caabudwaaq awood dawladeed ayaa loo adeegsaday walina waa dareen taagana inkastoo ay bulshada deegaanadan ka mid yihiin Galmudug waxna ka dhisatay haddana tabashada ay hore u qabeen ka sokow shir waxa loo geysay sida uu sheegay ugaaska guud ee deegaankaas talaabo ka dhana jiritaankooda kadib markii dad shacab oo diiday in hubaan la aqoon la dhex mariyo ay ka gadoodeen kadibna dawladda federaaliga ee Soomaaliya ciidankeedu ay ugu jawaabeen inay laayaan dad rayida taasoo ka soo horjeeda dhammaan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ugaasku waxa uu ku eedeeyay dawladda federaalka iyo Galmudug inay qaadayaan mas'uuliyadda waxa dhacay oo dhan oo iyagu ay leeyihiin hubkan ugu talagaleen nabadgelyo darro waxa uu sheegay in shacabkooda waxyeello loo geystay laguna duulay bulshadiisa ayuu ugu baaqay la tashi degdeg ah oo ay hoodo dib ugu eegayaan ciidamada niisa ee hubaysan ayaa arurnimadii hore ee shalay ka baxay Gurceel iyo Galguduud iyadoo yoolkoodu ah inay gaadiidkan ka soo galbiyaan duleedka Caabudwa geeyaanna Galmudug looma sheegin maamulka deegaanka duqowda dhaqanka iyo waxgalkaba waxayna sheegeen inay ka war heleen ciidan dagaalamaya iyo bulsho isdifaacaysa taas waxay ku sheegeen mas'uuliyad darro ay qaadayaan madaxda dawladda federaalka iyo Galmudug oo xilligan afka gaabsadaya 2 iyo amre ciidanka dagaalamay sida xaqiijiyeen Geelan Media 3 xil wareed oo kala duwan waa adag tahay in ciidanka niisa goobta kasta oo ay joogaan ay qaataan amar xataa uga yimaada madaxda kale hay'adaha ammaanka ee dawladda federaaliga ee Soomaaliya balse ay ku hawlgalaan oo kaliya amar ay siiyaan madaxda sare ee hay'adan in saraakiisha niisa lagu amro inay Caabudwaaq duleedkeeda xiga Itoobiya tagaan ka dagaalamaan halkaana gaadiid dagaal ka soo galbiyaan waxay muujinaysaa in fiila Soomaaliya si cad u lahayd mas'uuliyadda dhammaan ficilada dhacay lahaanshiyaha hubkana ay iyadu si cad u qiratay xilli ugaas Maxamed ugaas Axmed ugaas Faarax waxa la ku eedeeyay mas'uuliyadda dawladda federaaliga 3 ya xogta hubkan shacabka siiyay walow ay jiraan xoog kala duwan oo soo baxaya sida tuhunku ku bilowday haddana ila wareediye ayaa isku raacsan dadka deegaanka shaki ugu ballan ay galiyeen qaar ka mid ah madaxda Galmudug oo la hadlay oo sheegay in hubkaas uu yahay mid aysan ogeyn loona wada jiha kale taana ay dhalisay in shacabku go'aansadaan inay diidaan in hubkan la dhex mariyo ilaa ugu dambeynba ay xoog ku qaateen talaabada madaxda Galmudug qaarkood ay sameeyeen waxa lagu fasiray inay cabsi ka qabeen in hubkan uu noqdo mid ajandahooda siyaasadeed iyo hanka doorashadooda ka hor yimaada gaar ahaan hubayn lagu sameeyo ciidamo aan ka amar qaadan oo dawladda federaaliga ay maamusho taasoo ay u arkeen inay kaga soo horjeensan karaan danaha isdiidan ee siyaasadooda sidaana ay u go'aamiyeen in miina la qarxado loo dhigo taasoo meel mar noqotay laakiin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inuu si weyn uga carooday talaabo qaadkan Galmudug ka yimid waxaana shaki lahayn ay ka dhalan doonaan iswaa siyaasadeed oo xoog badan 4 tirada hubkan way ka baaxad weyn tahay hub shakhsiyaad gadan karaan ma ogtahay in Dr. Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ilaa hadda xogaha laga helayo tirakoobyo hordhac oo lagu sameeyay hubkan waa mid aad u badan qayb ahaan kor u dhaafaya $1 milyan una badan boobayaasha culus iyo qoryo aad ugu yar gudaha dalka waxaana aad u suuragal ah in runaanshaha hal qof ama koox gaar ah ay iibsan karto sidaas oo kale dhinaca kale laga soo gaday ee dawladda Itoobiya way adag tahay in dawlad mooyaan ay cid kale ka gadi karaan hubkan oo laftirkeeda halis amnigeeda ku noqonaya haddii ay ka iibiyaan dhinacyo isdiidan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya 5 yaa lahaa hubkanna su'aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo ayay tahay wali tani xoog kala duwan oo isburinaya ayaa ka soo baxay fiktii ugu horeysay qaar ka mid ah madaxda sare ee Galmudug oo ajandahooda siyaasadeed aad ugu dhaxeeyay ayaa ku dooday in hubkan aysan ogeyn ay leeyihiin dhinacyo ay siyaasadda isku hayaan laakiin taas bilowgiiba waxaa dilay xaqiiqadeeda in ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo ka tagay Gurceel
oo ay hogaaminayaan saraakiil sare oo aysan isku qoonda ahayn dhinacyada la eedeeyay ay dagaalameen oo ay dhinteen keliyana amarka la siiyay ciidanka niise uu ka yimid dhinaca dowladda dhexe taasoo ka soo horjeeda dooda koowaad ee lahaanshiyaha tilmaamaysa fiila Soomaaliya oo qarateen lahaanshiyaha hubka ciidanna mar kala dirtay dalbatan soo celin hubeeda xalay fiila Soomaaliya ayaa xiriir kala duwan la sameysay waxgalka Cabudwaaq waxayna u sheegeen oo ay ogaatay geelmidii ila wareedyo kala duwan in dowladda federaalku ay hubkan leedahay kuna socday 3 ciidan oo diyaarsanaa dagaalanka kooxaha argagixisada laguna hubayn lahaa dowladuna doonaysa in hubkii lagu soo celiyo gacantii halkii loogu talagalay laakiin jawaabta dadka deegaanka ayaa ahayd in hubkaasi sifo sharciya uusan ku socon gacan dadweyne galay oo aan cidna dib u raadin karinaa isla fiidnimadii xalay dowladda federaalka ayaa ciidankeeda danab ee ku sugnaa Galmudug oo wata gaadiid dagaal u dirtay Cabudwaaq si loo weeraro bulshada deegaankaas inkastoo ciidanku tagaan duleedka magaaladaas haddana waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo oo laga soo celiyo halka si looga baaqsado dagaal hor leh haddii uu dhici lahaa saameyn xun ku yeelan lahaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya tan waxay sii xoojisay doodda in hubkan ay u lahayd madaxtooyada Soomaaliya 7 Itoobiya waa la dagaalamayna dhaqaale adagna waa ku caawinaynaa isqabasiinta qodobkan ayaa qiimo sare ugu kacaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya waana tan keentay inay si hoose ilaa hadda u wada qadiyada hubkan inkastoo ay kooxda fiiladu aad u gadaan doodda inay sayaan Itoobiyaanku ay dagaalamayaan haddana in la quudiyo warshadahooda hubka oo loo waarido lacag adag oo dollar وهذا oo baahi u qabto waxa loo arkaa mid ka soo horjeeda wararka dagaal ee ay dawladdu afka ka sheegto fashilka ugu xoogan ayaana Soomaaliya ka soo gaaray qabashada hubkan ee dadweynuhu ay gacanta ku dhigeen 8 saameyn noocee ka dhalanaysa ugu dambeyn Soomaaliya hubka dhex yaala ee hore ayaa la aaminsan yahay inuu wali caqabad ku yahay amniga iyo deganaanshaha hub cusub shaki male inuu nabadgelyo darro badan abuuri doono laakiin sida ay gudaha dadka deegaanka ee xaabsaday isaga maareeyaan ayaa saameyntiisu hoos u dhigi karta sidaasoo kale dekanooyin aan sahal u dhammaan doonin iyo tabasho waarta ayaan shaki lahayn inuu u abuuri doono bulshada waqooyiga gobolka Galmudug taasoo iyana sida ay uga maareeyaan la eegi doono haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zad, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC